xaflada qalinjabinta dufcadii 23aad ee dugsiga barashada culuumta kombiyuutarka ee Ingiriiska ee Sheekh Maadi ayaa maanta lagu qabtay hotel Haldoor ee magaalada Boorama. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin, waxgarad, aqoonyahan, siyaasiyiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horreyntii munaasabadda qalinjabinta ka hadlay isla markaana faahfaahin ka bixiyay dugsigan iyo waxyaabaha uu qabto maamulaha dugsigaasi Cabdisalaam Sheekh Maadi Aadan. Waxaana uu yidhi: Si sifo sharci ah markaan eegay inaad dhammaysateen dhammaan koorsooyinkii la idinku talagalay, markaan eegay imtixaanadii lagu soo gudbiyey, uu soo gudbiyey diiwaan hayaha guud ee dugsiga Sheekh Maadi ama xarunta luqada iyo kombiyuutarka, waxaan ku qancay aqoontiina waxbarasho. Waxaanan anagoo marada oo maamulka iyo macalimiintii iyo baahweynta mas-uuliyiinta culimaadiinka marti sharafta waalidiinta dhammaantood baa halkan ka sheegaynaa in ardaydaasi horteenna soo fadhida ay dhammaysteen koorsooyinka muhiimka luqadda Ingiriiska oo xagga Ingiriiska markay noqoto ah 5 level, waa beginner ama starterka, pre-intermediate, upper intermediate, intermediate, upper intermediate iyo advanced levels ba qaateen. Dhinaca kombiyuutarkana waxay dhammaysteen 8 program oo muhiim oo asaasi ah oo software la yiraa iyo hardwark iyo isaguna furfurkiya. Waxaa sidoo kale u raacay barnaamijyo ay ku habaynayeen websaydo inay design gareeyaan oo awood u leeyihiin maanta in waxa weeyaan ay yihiin qaar ka mid ah web designers ay yihiin. Marka waxaan halkan ka sheegayaa in ardaydaasi 9 arday ay dhammaysteen sifo sharci ah, dhammaanba inay buuxiyeen shuruudihii loogu talagalay. Waxaan u aqoonsanay inay yihiin baaxda waxa weeyaan aqoonyahanka ee gobolka awdal ku soo biirtay. Waxaa sharaf noo ah oo mar walba ku faanaynaa inaan u shaqeynayno bulshadeena. Bulshadeena ayaan u shaqeynaynaa. Waxaan raanaa halku dheg kale oo ah Sheekh Maadi belongs to the community, oo macnaheedu yahay bulshada ayaa iska leh dugsiga Sheekh Maadi. Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay marti sharaftii ka soo qayb gashay iyo madaxdi iyo waalidiintii, waxayna tilmaameen sida aan ba filayaa inta badan way adeegsadaan. Marka inaan dheereeyo ma rabo, barakallahu fiikum, waa soo dhaweynaynaa dugsiga tayadana in sidaa loo ilaaliyo. Dhallinyartana waxaan ku waaninayaa inay wax bartaan aqoonta, haddii ay Maadi tahay oo ay luqadaha tahay iyo cilmigiiba, iyo haddii ay sharci tahayba inay bartaan. Secondly, I would like to actually congratulate the graduates of this year from Sheikh Maadi Center of Languages and Computer Training. Hambalio, hambalio, hambalio. Waxaan rajaynayaa inuu isna ka faa'iideysto insha Allah sida wiilashan iyo gabdhahan kale uga faa'iideysteen. Hadalna jacada amuul, waxa la ogaaday qiimaha luqadda aad barateen inay laf dhabar tahay. Sidaa darteed baa madaxda jaamacadda imika ay ka dhigeen waajib iyo qasab in wax lagu dhigo waxna lagu dhigto. Waxaan jeclahay inaan ardayda ugu bogaadiyo qalinjabintooda, ana ku baraarujiyo inaanay ahayn tii ugu dambeysay ee ay tahay tii ugu horreysay. Haddaad maanta tahay secondary level, secondary baad ka bixi, jaamacad baad ka bixi, qalinjabintu way istaba socon, waxbarashaduna ma dhammaato. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Baaxda aqoonyahanka kuma inaad soo biirin, luuqadyahankaad ku soo biirteen, aqoontaada kale markaa dhammaystirtana aqoonyahanka ayaad ku biiri doontaa insha allahu tacaala. Kolley annaga farxad bayna u tahay kadib maahaan ubax intaa leeg inay soo qalinjabiyaan oo aqoontooda ku soo kordhiyaan degmada. Nin walba meel buu kaga hadaagaya, ninka saalka uu kaga hadaago ilaahay hortaa ku asturo. Nin walba mas-uuliyad buu hayaa, ku yar iyo ku weyn, nin walba mas-uuliyad buu hayaa. Maanta ejka haddaad maraysaan ood qalinjabintii halka aad soo gaadheen, ilaahay aqoontaad bartay hortaadu ku anfaco. Hambalyo baan idin leeyahay dhammaantiin ba intiina baxaysaa, inta dhigatana waxaa leeyahay halkaa soo gaadha. Waxaana mahaddaas kale macalimiintii iyo maamulkii iyo waalidkii intaa ku soo tabacay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Si kastaba ahaatee, ugu dambeyntii ayaa ardayda waxay guddoonsiiyeen maamulkii iyo macalimiintu shahaadooyinkii ay mutaysteen. Waa Shucayb Maxamed, kan Shucaybigas telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.